munaasabad ballaaran oo lagu xusayay dhalashada suubaneheena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan 12-ka bishan Mawliid oo lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Waxaa soo buux dhaafiyay mowlacan ay ka dhacaysay isku soo baxan dadweynaha u badan oo ay ka muuqatay jacaylka iyo maxabada suubaneheena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyadoona ay bulshada fagaaraan soo xaadirtay ay ku xardhanayeen qaarkood magaca nabigeenna Muxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale madashan waxaa goobjoog ahaa culimowdiinka ugu waaweyn ahlusunna waljameeca ee dalkani Uganda, iyadoona qabanqaabada munaasabaddan ay lahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ahlusunna ee ku nool dalkani Uganda, oo intii munaasabadda ay socotay ayaa lagu soo bandhigay ducooyin, khudbado iyo nebi ammaan oo ay jaaliyadda ahlusunna ee Kampala ku weynaynayeen xuska nabigeenna Muxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Ugu horreyn waxaa munaasabaddan ka hadlay Sheekh Axmed Sheekh Xuseen oo ka sheekeeyay siirada nabigeenna Muxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Ugu horreyn nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu amray qaraabadiisa kuwa ugu dhowdhow inuu diinta gaarsiiyo, waandir cashiirataka alaqrabiin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo kadib haddana waxaa la amray inuu dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam jahriye ka dhigo oo dadkoo dhan uu wada gaarsiiyo. waxaa la yidhi fasdac bimaa tu'mar waacrid can ilmushrikiin. nabi allah waxa lagu amray la jahar oo suuqa la istaag baa la yidhi, gaaladana ka jeeso. nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaalada maka waxa uu dacwada ka waday oo uu ku faafinhayay muddo la'eg 13 sano. 13 sano kadib nabigu waxaa la amray calayhi salaatu wasalaam inuu u hijroodo magaalada Madiina. magaalada Madiina ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa isaga sii watay. waxaa la sheegaa inuu joogay muddo 10 sano ah inuu joogay calayhi salaatu wasalaam. geesta kale waxaa munaasabadda ka hadlay siyaasi hore Dr. Cumar Sheekh Cabdi Saqaawuddiin iyo Suldaan Axmed Xasan. labadeen calayhi salaatu wasalaam qof nooga qiimo badan ma jirto. waxaa la yidhi naftayda waa khurafad qaarkeed, naftayda iyo owlaaddayda iyo xoolahayda nabigaan ka jecela. marka annaguna bini aadanaan nahay, ninka saas dhahaayana wuxuu ka mid yahay 10 mubashiriin. dadka ayagoo 10 ah la yidhi waxaad ka mid tihiin dadka jannada galaya ayaa jacaylkaasi muujinahay. annaga jannada laguma bishaarayn, laakiin waxaan allah ku dadaalaynaa inaan ahlu jannada ka mid noqono. waxaa jira dad dhahayaan xuska nabiguna wax ma xusan, nabiga adeerkiisa inuu dhalay oo xoolo u qalay maxamed ma u bixiyay, isagana markuu qaan gaaray meel xoolo u qashay waqti ma qashay markii loo sheego. haye annaga marka haddii islumaadkaynaani ay dadka qaar dhalinayaan, waxaan rabaa inay ka baxaan waxaas fikirkaas. mid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa ka ballamaya waxa uu yidhi 23 firqo ayaa gadaasheeda ka imaan doonto weyey ummadayda, hal firqaan ahlu janna ka naqan doonto. haye inta kale waa ahlu naar, marka inay daran yihiin oo ay naarta u diyaarsan yihiin waa iska ogyihiin, laakiin waxay weli wadaan fidayooda. caalamka islaamka oo dhan ayaa laga dhigay intooda badan. markii ilaahay baa maanta noo gartay in annaguna aan halkaa ku dhigno haddii aan nahay reer Uganda, khaasatan magaalada Kampala. marka insha allahu bilkariim inta soo qabanqaabisay oo ka soo shaqaysay oo wanaagaan maaragtay iyo isku imaatinkan iyo sababta u ahayd, ilaahay maaragtay tir badan xasanaada ka siiyo, allahna noo maaragtay ziyaadiyo xaajaadka iyo maaragtay waxa lagu leeyahay oo muraadaadana allah noogu sahlo, rasuulkana magciisa allah naga dhigo, awalka in kuyahu ka walaabo allah nagu daro. marka waa waqtigan xoogaa waa nagu waxaysan yahay, teeda kalento ma darna waa soo socdaa ee roobba daayo. raxmadaasna ilaahay fardigiisa ku ahaatay iyo intaa muslimiinta oo meesha iskugu timaaday oo sheegaas khayriga ah oo wanaagga ah maaragtay iskugu timi oo maanta u xafladaynayso nabigeenna Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam. marka waxaan kusoo gabagabaynayaa waqtiga oo ciriiriya darteed dhammaan inta kasoo qayb gashay waa ku mahadsanyihi kasoo qaybgalkooda. ugu dambayntii caalimka weyneed Sheekh Cabdifitaax Maxamuud Guuleed ayaa mudasha khudbad ku aadan xuska nabigeenna Muxamed
nabadgelyo iyo naxariis korkiisa haatee ka jeediyey iyadoona isla madasha lagu weydiiyey su'aalo kala duwan oo ku aadan maalinkan. Maxaa mawlid la yiraahdaa? Ixtifaal mawlid maxaa la yiraahdaa? Ixtifaal haddii la yiraahdo waxaa la yiraahdaa ijtimaac, kulan oo maaragtay ay dad kulmaan. Ijtimaac alqowm, qowmkii way kulmeen. Waayo hayo inaan kulanno miyaa haaraana? Waa maya. Ma inaan kulanno inay bannaantaa miyaa shaki ku jira? Waa maya. Aye, ixtifaala bilamri, arrintii ayuu u ixtifaalay, macnaha waa ihtimaam iyo qadarin iyo tashriif uu siiyey in nebiga dhalashadiisa in loo ixtifaalo oo nebiga la qadariyo oo ayadoo nebiga la tacdiiminayo laysu yimaado. Ma su'aal ay u baahan tahay? Ma shakiyaa ku jira? Waa maya. Shaki kuma jiro. Maalmayaalka maalmihii maalintii arrintan uu nicmada wanaag u dhacay in la xuso, ma dhib bay leedahay? Waa maya. Wadakirhum biayaami illaah, ilaahay isagaa dhahay. Dadka waxaad xusuusitaa maalmayaalka alle, maalmayaalkii nicmooyinka ilaahay uu siiyey. Xus maalintii ilaahay kuu barwaaqay waa inaad xusuusataa. Xusuustaasi waxay kugu keenaysaa inaad ilaahay mahad celido. Maalmayaalka dhibaatadu kugu soo gaartay waa inaad xusuusataa. Xusuustaasi waxay kugu keenaysaa ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa inaad ka baqdo. Marka labadaba waa maalmayaal alle, maalmayaalka nicmada iyo maalmayaalka niqmaduba xusuusay u baahan yihiin. Saas daraaddeed qur-aanka waxaa laga sheekeeyaa ummadihii oo wanaagga ku dhammaaday maalmayaalkoodu iyo ummadihii maalmayaalkoodu xumaanta ay ku dhammaatay, si markaa qoladaasna loogu baydo oo tarhiib looga helo, qoladaanna tarhiib looga helo. Haddii aan nidhaah maalin ma samaysan karnaa? Haddaan samaysannana xoolo ma qala karnaa? ma sugan tahay? Nacam, waa sugan tahay. Asxaabu rasuulillaahi markii ay u soo hijroodeen magaalada Madiina oo Maka ay ka soo tageen, waxaa dhacday diinta Islaamka magaalada Madiina inay ku faaftay. Aws iyo Khasraj oo qabiil qabiil isu lay jiray 120 sano dagaal ka socday, markay Islaamnimadii wada qaateen oo diintii Ilaahay ay qaateen, ilaahay wuxuu ku bedelay sucarooshihii iyo cadowtinimadii ay isu hayeen iyo colaadii. Ilaahay jacayl iyo walaaltinimo ay ilaahay diinkiisa ku walaaloodeen ayaa ilaahay qalbigooda geliyey. Waata ilaahay leeyahay wadkuruu nicmata allaahi calaykum id kuntum acdaan faallafa bayna qulubikum fa asbaxtum binicmatii ikhwaana. Ilaahay nicmada uu idiin nicmeeyey xusa. Markaad cadow isku ahaydeen oo ilaahay ka gadaal, ilaahay diintiisa darteed oo ilaahay walaalo idinka dhigay. Marka waxay yidhaahdeen markay walaaltinimadii iyo maxabadii arkeen, ay yidhaahdeen nicmadan ilaahay aan xusno. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, sanadkiisu saxiix yahay. Ibnu Abi Shayba kitaabkiisa la yidhaahdo Musannaf ayuu ku soo naqlinaya. Imaamka la yidhaahdo Qurdubi tafsiirkiisa suuratul Jumca ayuu ku sheegaya. Sanad kasta culimmadu diinka Ahlusunna ee ku nool dalkan Uganda ayaa xilligan oo kale munaasabad lagu xusayo suubanaheena Maxamed Nabadgelye iyo naxariis korkiisa haatee ku qabta magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Cabdixakiim Xasan Axmed Cabdixakiim Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle, Kampala.